waxaanu u wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meelkastood joogtaanba kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan kusoo qaadanayna waxaa ka mid a: Suudaan oo Imaaraadka Carabta ku eedeeyey inuu khiyaamo ku sameeyey Suudaan oo uu Imaaraadku uu la jiro oo uu taageersan yahay Itoobiya, iyo qodobadii shirki uu Imaaraadku ku dhexdhexaadinayay Itoobiya iyo Suudaan oo laysku diiday iyo shirki oo burburay. Waxaa kaloon kusoo qaadan doonaa barnaamijka mid ka mid a saraakiishii jabhaddii la dagaalami jirtay Suudaan ee SB Element oo haatanna ka tirsan madaxda dowladda Suudaan oo khashifay sir badan sheegayna sababta Itoobiya dhulka ugu haysata Suudaan. Qodobada iyo qodobo kale caalamiya ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna kusoo dhowaada. Waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Sidaynu wada ognahay, Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu qabanqaabiyey shir ballaadhan oo uu markaasi iskugu keenay dowladaha Itoobiya iyo Suudaan, kuwaasi oo markaa ku dagaalsanaa oo isku dagaalayay 4 bilood ee ugu dambeeyey gobolka Alfashaqa, kaasi oo ah deegaan beereley ah oo markaasi labada waddan mid kastaaba uu sheeganayay inuu isagu iska leeyahay. Imaaraadka Carabta ayaa markaa waxa ay bilaabeen dadaallo badan oo ay doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan labadaasi waddan. Waxaana dowladda Imaaraadka Carabta soo qabanqaabisay shir ballaadhan oo ay labada dowladoodba ku casuuntay. Shirkaasi ayaa waxa uu bilaabmay maalintii 1-dii bishii Abriil ee jimcihii hore, waxaana markaasi uu shirkaasi ka furmay magaalo madaxda Imaaraadka Carabta ee Dubai. Haddaba xubnaha uga qaybgalayay shirkaasi dowladda Suudaan ayaa waxa ay ka koobnaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan iyo wasiirka difaaca iyo guddoomiyaha guddida xuduudaha ee dalkaasi Suudaan. Shirkaasi ayaa kadib intii aanu bilaabin ka hor waxaa dhacday in la xidhay oo markaasi ay qabteen mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabtu guddoomiyihii guddida xuduudaha ee dalkaasi Suudaan, kaasi oo markaa Imaaraadka Carabtu ay ku eedeynayeen inuu markaa ninkaasi qabay xanuunka COVID-19-ka. Haddaba mas-uuliyiinta shirka Suudaan uga qaybgalayay ayaa waxa ay sheegeen, sida aynu barnaamijyadeennii hore aynu idinku soo tabiyey, waxa ay sheegeen in markaasi ninkan la xidhay ee guddoomiyaha guddida xuduudaha dalkaasi Suudaan, Mr. Muwas Tango, inaanu xanuunka COVID-19-ka qabin, oo markii hore lagu soo shaybaaray dalka Suudaan, kadibna markii Imaaraadka la galay xitaa lagu shaybaaray ee safaaradda Suudaan ku leedahay markaasi dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxaanay markaa mas-uuliyiinta shirka ka qaybgalaya ay sheegeen ee dalka Suudaan ka socday inay aada uga shakiyeen markaa sababta Imaaraadku u xidheen ninkan. Laakiinse si kastaba ha ahaatee, shirkii wuu furmay waxa aanu socday muddo ilaa 2 cisha. Kadibna shirkaasi oo socda ayaa waxaa dhacday in shirkii markaasi uu dhammaaday, kadibna markaa 2 cisho ahaa, 2 cisho way gabagaboobeen. Haddaba natiijada shirkaasi kasoo baxday iyo qodobadii lagu heshiiyey midna lagama hadlin. Intaasoo dhan daboolka ayaa saarnaa, waxaana markaasi mas-uuliyiinta labada waddan ee Suudaan iyo Itoobiyaba iyo xitaa Imaaraadkii dhexdhexaadinayay way ka gaabsadeen inay markaasi ay sheegaan wixii lagu heshiiyey, wixii laysku afgartay, iyo wixii laysku diidayba midna lama sheegin, afka ayay ka tolleyd. Laakiinse haddaba waxaa haatan afka furtay oo khashifay wixii meesha laysla soo qaaday iyo wixii moogtay laga wada hadlay iyo wuxuu Imaaraadku la shir yimid wixii oo dhan waxaa shaaca ka qaaday. Oo haatan afka furtay mid ka mid a madaxda dalka Suudaan, gaar ahaan golaha loo yaqaano golaha madaxa bannaan ee markaasi uu hogaamiyo Cabdifataax Al-Burhaani. Oo Suudaan sidaynu ognahay waxay ka kooban tahay 2 qaybood, waa qayb shicibka ka timid oo Cabdalla Xamdook ayaa hogaamiya, qaybta kalena waxaa la dhahdaa golaha madaxa bannaan oo Cabdifataax Al-Burhaani baa hogaamiya. Marka Cabdifataax Al-Burhaani waa madaxweynihii waddanka Suudaan buu yahay, Cabdalla Xamdookna waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan, saasay kala yihiin marka hore. Haddaba ninkan hadlay haatan warka shaaca ka qaaday ayaa waxaa la yidhahdaa Mr. Malik Agar, waxa uu markaasi ka tirsan yahay golaha madaxa bannaan ee markaasi saraakiisha ee ciidanka ay hogaaminayaan, markaasi uu hogaaminayo Cabdifataax Al-Burhaani, waana xubin ka tirsan ninkani dowladda dalkaasi Suudaan. Horena wuxuu ahaan jiray mid ka mid a hogaamiyeyaashii jabhaddii aadka ugu kacsanayd dalka Suudaan waqtigii Al-Bashiir ee la odhan jiray SBLM, qoladaasuu markaa ka tirsanaa sarkaalkan. Waxa uu ahaa guddoomiye ciidan ayuu ahaa markaasi, amaba maogtahay gaashaale ciidan hogaamiya, ciidankaasoo ka tirsan jabhaddaasi SBLM ahaa. Faahfaahinta ninka haddaynu kaga baxno, haddaba ninkani waxa uu haatan khashifay sir fara badan
oo markaasi la qarinayay isagoo ah mas'uul isagoo marka ku hadlaya afkii dawladda dalkaasi Suudaan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan dawladda dalkaasi Suudaan waxa uu sheegay markaasi isagoo goob fagaara oo mootay dhalinyaro qalin jabinaysa la hadlayay macad cilmi baarista iyo mootay hawlaha si qaabilsan oo magaalada Khartoum isagoo ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay wixii ka soo baxay natiijada ka soo baxday shirka la qarinayo Suudaan iyo Itoobiya isku diideen gaar ahaan ay Suudaan diiday ayaa uu markaasi shaaca ka qaaday waxaanu yiri marka koobaad Imaaraadka Carabtu wayna khiyaameeyay buu yiri anagu waxaanu arkay dowlad dhex ah laakiin Imaaraadka Carabtu dhex ma aha buu yiri Itoobiya ayay la doonayeen wax waxaanay doonayeen buu yiri qorshahay noo soo bandhigeen u ahaa in horta markii hore noomay sii sheegeen qorshahan ka wada hadlayno waa heshiinaysaan u bana lagu yiri duuduu bana lagu geliyay meesha markii dambena waxaa la yidhi qorshahan bana loo dhiibay buu yiri ajenda qornaa deetana waxaa la yidhi qorshaha uu Imaaraadku soo jeediyey ee Suudaan ay doonaysaa inay saxiixdid waxa weeyaan waana loo yeeriyey buu yiri dhulkan haatan aad ku haysaan alfashaqa ee Itoobiya iyo Suudaan aad ku laynaysaan waxaan doonaynaa aanu hadalnay Imaaraad inaad markaasi aanu dhexdhexaadino waxaanu garanay markaa in aanu dhulka idin kala qaybino oo kala badhna aad siino Itoobiya kala badhna ay Suudaan qaadato wuxuu yidhi markaa arrinkaasi ayuu markaa Imaaraadku noolo shiriimid oo taasina waxay nagu noqotay markaa waji gabax iyo waxaan la aqbali karay waayo waxa la qaybinaya wuxuu waa dhulkii ay Suudaan iska lahayd waa dhulkayagii shakilo kuma jirto Ingiriiskii baa noo dhigay oo moogtay xadka caalamiga ee gumaystuhu dhigay ee wadamada Afrika ay ku kala moogtay wadan walba oo wadama lagu yahay ayaa cadeeyey buu yidhi oo moogtay waa boordarkii ama xadkii Ingiriisku jeexay weeyaan wax muran geli kara maaha dhulkaygii baa lagu leeyahay Itoobiya barsiya way noo cuntay miweyday buu yiri waxaasi kadibna shirkii halkaasi ayuu ku burburay annaguna waanu aqbali weynay weliba waxaa yidhi gudigii wasiirada ahaa ee wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka difaaca waxay ilaahay annagu shirkaasi ma aqbalayno moogtay dib ayaan ugu soo fakarayna kadibna halkan ay ku soo noqdeen amar baan ku siinay buu yiri oon dhiri shirkaasi waxba kama soconayaan haddaba waxa uu sheegay markaasi ninkani oo kale qodobada kale u qashafay waxaa ka mid ahaa markaasi uu cadeeyey in Imaaraadka Carabtu uu la jiro dalkaasi Itoobiya oo doonayo buu dhulkayga inuu siiyo Imaaraadkana waxaan u sheegaynaa buu saacadda laga bilaabo annagu inaanan ixtiraamkii hore marka wax dhexdhexaadinayo ixtiraamkii hore u hayn jirnay uma hayno saacadda laga bilaabo waxaan u haysanaa buu Imaaraadku inuu Itoobiya la jiro marka dowladda Imaaraadka Carabtu waxay sidoo kale doonaysay in dhexdhexaadiso oo moogta ay khilaafka dejiso u dhexeeya saddexda wadan ee Suudaan, Masar iyo dalkaasi Itoobiya ku saabsan khilaafka Niilka shirka inay ku xisiisay doonaysay oo haddana ay dhexdhexaadiso wuxuu yidhi intaan islaba gaarin ba shirka kale kii hore ayaanu aragnay in waxay tahay Imaaraadka Carabtu waanu ka baxnay saacadda laga bilaabana ma aaminsani buu yidhi shir dambe Imaaraad noo qabanayo dhinaca Masar iyadu horaabay uga shakiday markii la isugu yeedhiyay Suudaan iyo Itoobiya oo ay shaki ka muujiyeen markii Imaaraadku yidhi xitaa waxaan dhexdhexaadinaynaa khilaafka biyo xidhaanka Masarna way ka biyo diiday oo way diidsanaydba haatan haddaba ninka la yidhaahdo Michael Agar waa wuxuu ka tirsan yahay qaybta Suudaan ee Nile State-ka gobolkaasi loo yaqaano waa nin hore idinku sheegay waxaana ahay buu yidhi hogaamiye jabhadii SPLM ee moogtay aadka ugu kacsanayd waqtigii moogtay la dagaalamaysay dowladdii Suudaan markii ay xornimada doonayeen South Sudan iyo gobolada kale inay go'aan ay doonayeen ragii dagaalada kula jiray weeyaan markaasi Al-Bashir ee markaa aadka ula dagaalamayay haddaba si kastaba ha ahaatee dhinaca afka furtay maxaa dawladda Suudaan aaminsiiyay su'aashu waxay tahay Suudaan maxay wasiirka arrimaha dibadda u hadli weyday ilaa markii uu shirkii Kongaha lagu fashilbayba waa tii hadashay ee Mr. Maryam Cambaareysay lahayd shirkii waa lagu kala kacay waanu yeeli weynay qolyihii kale madaxda kale Suudaan waa ku hadlayay wasiiradii iyo moogtay maxaa keenay haatan inay Imaaraadka ula hadli waayeen qodob koobaad waxa weeyaan Suudaan sideedaba waxay aad iyo jeer aad u ixtiraamtaa wadamada carabta aad bay uga dambaysaa waxay carabtu u soo jeedisan sideeday u qaataan inay ka hor yimaadaan khilaafaadna ma jecla yacni aad bay u ixtiraamaan wadamada carabta iyo moogta aad isugu dhow yihiin inay marka ajendayaasha iyo waxay soo jeediyaan carabta oo dhan way dhegaystaan laakiin tan way u cuntay mi weydayo moogta waa la qaadan waayey dhinaca kale ninka la xiray ee lagu sheegayo corona Moas Tango iyo ninkan imaga u hadlay maali agaar la yiraahdaa dhammaantood waxay ka tirsan yihiin waa qolyaha aan carabta ahayn Suudaanta aan carabta ahayn weeyaan waxaan sidoo kale waxay isku mowqif yihiin Cabdi Fataax Al Burhaani waa ciidanka ay aad isugu dhow yihiin ciidankuna way uga aqoon badan yihiin dowladda shacabka ee Cabdi Xamdoog uu hogaaminayo aqoon buuran uma laha xaduudaha iyo waxan nimankan ciidanka waa nimankii ilaalinaya xadadka talabaad waa niman mowqifkoodu adag yahay oo moogtay mowqifku Cabdi Fataax Al Burhaani aaminsan yahay ayay nimanka kalena aaminsan yihiin oo ah in dhulka ay Suudaan leedahay sideeda loo helo
هذا بقى محا أمسية إيه وسيرة دي أو هالدوائن وسيرة سايدير شجع عربته كده بيان وح عربته ويريان إلى كوري ما دار عماي عم باريان ما شعلة سادر تيد بي وقها مسيا شبت عيسك جلان البرهان اللي فتركي سنو كمو هوا اللي سوق مركا يرى احترام بيا موقت إماراتها أو موقت وكا مسيا لكن شركي ويدي دينو من كان أنا عديي كتر سن دولة دلك سي السودان سلاكيش صار أيضا كا إن كتر سن موقت عبد الفتاح البرهان هو جامين اليوم وح والبشاعة يوك قاضي وحنا الله كسو حيجني الله غضا بعي ورجيس كسودان كسو بحياك الله يقعد سورة السودان ترايبيون إن هذا بقى وحق وشيء مركزي إن أنا يو كجبنين فهمتان شيء يا بودي أنا وش لو حنا هجبه وجامية جبه هدي لدي قلم سي البشر دول كنا سيف عبانو أقعد نبودي سببته دول كنا دم إيطاليا جانت وو قلبي وصيحة شفاي وحق وشيء إن تم سببته إيطاليا ماشة كانت هاي أي تهيب من الأول وحمل أولا للدونة يابورين اللي راضو سودان بيتوبيا لوكو اسكو هايسا معناك اسكو بها هايسان كرنا بيولي أنو شالي طول أنا معارضكو ها سودان وموقتها يوحور الأح رقيل كسو هورتش يدي إيدا قالمي sababta ugu weyn ee ku kaliftay buuri in hadaba Itoobiya meesha timaado oo amhaar soo degto waxa weeyay buuri anagu shalay tolo markii aan la dagaalamaynay Albashir waxa hooygayagu ahaa buuri Eritrea oo Eritrea ayaa saldhigay nasiisay halkaas aan kaga soo duuli jirnay Albashir si aadarteed Albashir si aan moogtay aanu dhibaato u soo gaadin ayuu wuxuu bariyay buuri Ra'iisul Wasaare hore ee dalka Suudaan Emel Sanaawi waxaanu ku yiri dadkan yaanay ku soo dhaxmarin iga qabo kadib aadina Emel Sanaawi kuuna maxaa waxii ogolow da waxii si waayay aan ka qabtay dadkan saadarteed ba dhilkii ama heshiiskii la galay ba aha inuu markaasii Albashir oo madaxweynihii hore Suudaani inuu dhulka siiyay oo ku yiri dhulka barwaaqada ee halkaasii alfashaqa iska qaado iska beerta marka deedna de sida anigana iga ilaaliyaan dadkaasi ku soo dhaxmarinay oo ni dhin ay ratiriyay ga imanay deedna sidii marka Malaysia uu ay ku heshiyeen Albashir buu yiri in saasan ciidanka Itoobiya ku soo galeen dhulkan alfashaqa ciidankii Suudaani waa laga qaaday halkaasii oo waxa la geeyay markaa gudaha dalkaasii Suudaan sababta ugu weyn ee dibka kaantay wuxuu la wuxuu Albashir oo dhulkan siiyay Itoobiya oo ku dhiska dega laakiin waxa heshiiska kala qorteen ma jirtay buu Albashir iyo Sanaawi wuxuu ku dhun dega oo deegan markaas ay idii hadda iska beerta mala Sanaawi markaa hadaba qoladan amxaarad oo isku kacsanaayeen oo dawladda ka tuuray oo moogtay oo iska haystay ayuu markaa isku soo madaluufiyay oo uu soo dhaafiyay ku yiri war dhul baan idii hayaa wadanka dhulku waashay oo dhulkan qaata sida darteed baa moogtay alfashaqa loo dajiyay amxaarada oo maga halka saas ay ku degeen hadaba ninkan sirta badan khashifay ee Mr. Malik Agar waxa uu sheegay in wax lagu murmi karo oo laba cali ku wada hadli karaan ba aanay ahaynba dhulka Suudaan baa iska lahayd sidaas aanay ku soo galeen buuri maanta in Imaaraadka Carabtu raa waa dhulki Suudaan siiya Itoobiya bi anagu waxaanu yeelayna mahabuul dhulku waa dhulka ayagii hadaba ninka sida uu cad u hadlay ee geesinimada leh ee aan gabashada lahayn waa nin afrikaanka kale ka soo jeeda weeyaan ee suudaaniiska ee ma aha suudaanta carabta ama aha suudaanta carabta ay waxay aaminsan yihiin oo daba socdaan waa carab wixii ay raadaan inay khashifaan way ka gabanayaan laakiin ninkan hadalka cad ee imaaraadka indhaha ku taagaya waa waxa isku qoomiyadihiin ninka la xiray ee Moos Tangale raade xuduudii xuduudaha marka waa suudaanta kale weeyaan ee moogtay suudaanta carabta aan ahayn waa nin demoqfis uu adag yahay oo imaraadka u gabanaynin una joojinaynin waxa uu yiri markaasii warkiisa ku cadeeyay imaraadku uu si cad u qiyaameeyay buu Suudaan oo uu la jiray Itoobiya hadaba wax warbixin oo haatan ka soo baxday dhinaca wasiirada ee dalkaasi ama madaxda kale ee Suudaan ma jirto imaraadka carabta liftirku kama jawaabin dhaliilahan uu jeedinaya ninkani dhinaca Itoobiyana way iska aamuseen ba moqti oo sidii ay doonayaan markii suurto ugu weeyday day hawshooda way socotaa dagaalkiina sidii buu socdaa wixii ka soo kordha barnaamijyada dambe ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkani falqaynta siyaasadda caalamka intaas uu ku dhayay tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo.